بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تنا وحي دبا سعطة تيكا هوريسي ان كغه اللي دبعا دمركا خاصة دمركا الصوماليات ايو محانكور هاي سدح هذا ارين جرتا او اي كريهين لخن كان رجل بيت اما يعني هي فيمينيزم كا اي وطان ايو لخن كا اتكا اي صوماليات اي كسو كورتي اما دمركا الصوماليات اي كسو كورين ايو لخن كي اسلام كا او مركاسي ادحايا maxaanay marka aan u sababeynay marka dhaqankii islaamka ama islaamka ku dhaqmidda ama barashada marka ay dadkii ku yaraatay ayaa meesha waxa soo galaanay in markaas dadkii ku laabteen maxay jahligi lagu jiray jiray hore tayib haga tacliinta marka aan ka hadlo waxaad ogtihiin in ay Soomaalida dhahdo gabadha marka ay wax barato macnaha yaani nina u dambeeya sida darteeda oo jiko inay gali doonta marka uma baahna inay haday quraankii iyo iskoola iyo jaamacad ay ka baxdo dhaqan noocaas oo kala jiray ee hata gabadha lagu duudsiinay inay wax barato hada u fiirso hadalkaas waxa dhamaantii mar khatikatin arinta inay sax tahay tayib islaamku uu imow rasuulka kaleeyhi salatu wasalam dumar uu yimid markaas waxay ku dhayn rasuulka allah waxaan rabnaa sida aad ragga u siisay maalin inaad macnaha ay macnaha inay wax bartaan aad u siisay oo aad macnaha ugu wacdiso anaga waxaan ka dooneynaa sidaas oo kale inaan maalin noo yeesho oo macnaha maalin khaas ah inaan yeelano aan rabnaa yaa dhahaya dumar asxaabta ka mid ah marka rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam haddii arrinta mamnuuc tahay ama aynan bannaaneyn wuxuu dhihi lahaa maxay muxuu dhihi lahaa wuxuu dhihi rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ma bannaana arrintaas sidaa darteed maya laakiin maalin ayuu u sameeyey oo ay kala niqaashi jireen ay ku weydiin jireen su-aalo ay ku weydiin jireen su-aalo oo ay macnaha diintooda ay ku baran jireen hadda u fiirso sidaa darteeda allah subxaanahu watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila allah yow la hadlaaya waa rag iyo dumar rag iyo dumar waa la hadlaaya faclam annahu laa ilaha ragga kuma qusay macnaha kuma gaar aha waxaa kaloo allah subxaanahu watacaala uu ka hadlaayaa oo qur-aanka ku jirta waqur rabbi zidnii cilma waqul rabbi zidnii cilma ducadaasi ma raggii qusaysaa keliya mise rag iyo dumar way wada saman yihiin way wada saman yihiin hadda u fiirsayna ka hoos bixin allah subxaanahu watacaala isla qur-aanka wuxuu ku sheegay innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa marka uu alle sidaa leeyahay yaa loola jeedaa ma ragga keliya waa maya rag iyo dumarba waxaan taariikhda ku haynaa cilmigii ay dumarka islaamka barteen inay he macnaha inay faafinayeen oo maanta axaadiis marka ay noqotana waa kuwaas ay ku jiraan haddii dhinacan kale ay noqotana macnaha yacnihi jaamacadda qurtuba ama maxaan ku dhahay sbain jaamacadda ugu weyn ee maxaan ku dhahay ku taala waxaa la sheegaa taariikhda ku xusan inay ahayd gabar islaama inay dhistay waana jaamacad ugu lagu baranayo culuum ayi nooc ah marka waxaad ogaanaysaa bay-adda soomaaliyeed ama dhaqankeena soomaaliyeed ayaa arrintaa ka dambeeya ee ah hadday noqoto gabadha in hoos loo dhigo ama maxaan kuhay tacliinta loo diido oo dugsiga ay aadaan wiilashii iskuulka ay aadaan wiilashii gabadhna ay guriga hee hooshiisa ay ku jirto ay wax karinayso ama ay maxaan kuhay dhar dhaqayso ama ay hool ku jirto wiilashii la filka ahaa ee la faca ahaa inay ayada hoosha u samaynayso islaam shaqo kuma lahan marka goormay imaatay arrinta maxaana keenay waxaa keenay marka islaamka laga fogaaday hadda u fiirso ku dhaqanka islaamka iyo barashada islaamka marka laga fogaaday khaasatan barashada islaamka ilan ku dhaqan ma imaado qofki unaan garanaya wixii marka barashadii islaamka marka laga fogaaday waxaa dhacay in meesha ay ka baxdo loo laabto dhaqankii jaahiliga ahaa dumarka feminismka ah waxay u doodaan waxaa ka mid ah waa maxay yacni waxbarashada dumarka in wax la baro marka waxbarashadaasi ay ayagu u doodayaan oo nuqdooyinkooda ama waxyaalaha u doodaya ka mid ah ma ku saxayin mise way ku saxan yihiin dabcan laakiin guud ahaan way kharriban yihiin boqolkiiba boqol way kharriban yihiin nacam wixii sax ah qof walbo sax noo sheega alxikmatu daalatu lmumin soo ma islaamka dabcan kaga horreeyey yacnihi waxaan inuu banneeyo ama uu ogolaado ama uu siiyo gabadha ayagan wax walbo loo diiday dhaqankooda u diiday ayay rabaan inay macnaha hee xoog ku furtaan waxay kusoo furteen waxbaa u dhiman laakiin annaga markay i timaado islaam ahaan wax waan haysanay waxaa nuga dhumiya waa maxay waxaa naga dhumiya dhaqankeenna sababta nugu dhumiyana waa maxay waxbarasho la-aanta ee diinta macnaha la baranayn haddii diinta la barto marka maxaa dhacaya qof walba inuu xaqiisa garto
تنطاسن كسو ختمي باذن الله تعالى الى ابي ذكر ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.